warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab, maleeshiyaadka macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka oo isku dhinaca, dagaalkaas oo ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo xalay xilli dambe ilaa saaka waaberigii hore ka socday duleedka degmada Maxaas, gaar ahaana deegaanka Ceeley, ayaa wararku waxay sheegayaan inuu sababay khasaare labada dhinac soo kala gaaray. Dagaalkan oo xalay soo bilowday ayaa xooggiisu waxa uu ka socdaa inta u dhexaysa deegaanka Teedan iyo sidoo kale deegaanka Ceeley oo dhammaan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. ila dadka deegaanka ah Shabeelle waxay u xaqiijiyeen in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana uu jiro dhimasho iyo dhaawac intaba. Qof ka mid ah dadka deegaanka Shabeelle wuxuu u xaqiijiyey in dadku ay ka barakaceen goobihii ay ku sugnaayeen, waxaana uu sheegay in gurmadyo kala duwan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu soo kala gaaray. Wararka helayna waxay sheegayaan in dhimashada macawisleydu ay kor u dhaaftay 15 ruux, halka Al-Shabaabna laga dilay 48, sida uu Shabeelle u xaqiijiyey sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka macawisleyda ee ku sugan deegaanka Ceeley oo hadda uu dagaalku ka socdo. Anaga waa meesha ka maqlay Shabaab in xalay maqribki iyo ciidankii deegaanka meesha isu galay, marka 15 iyo 48 oo kala maraya dhimashada dhaawacan wax la kari kara maahan. Marka deegaanka Ceeley waa Ceeley oo degmada Maxaas hoos taga. Marka khasaaraha ugu badan yuu soo gaaray is leedahay labada dhinac? Wallahi khasaaraha ugu badan waa waxay soo gaaray waa iska dareemi kartaa dad caraysan oo degmadoodii lalaayay oo warar qaaday. Marka wuxuu dagaalka soo culayskiisa waa dareemi kartaa jabka oo shamsi waa lagu qaaday mafahay waay. Laakiin hadda meesha dagaalku uu ka socdo oo Maxaas hoos timaada, deegaanka hore ma Shabaab baa u joogay? Shabaab baa u joogay Ceeley ee leedahay 8 kilomitar u jirta. Waa wuxuu iyo Maxaas meesha iska galaan Galgaduud iyo Hiiraan. Deegaankii hadda marka yaa gacanta ku hayaa isleedahay oo maamulaya? Waxaa maamulaya ciidamada deegaanka Maxaasleed. Maxaasleeda keliya miyay ku yihiin dagaalka, mise dowladdu way ku jirtaa? Ciidanka waa qalabka sidoo ku jira guuta shanaad iyo qeyb 27 militariga oo gorgor wax kama qama leh. Marka waa gorgor iyo militariga iyo macawisiradu waa isku dhinac. Insha allah adagana siyaas. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa weli kacsan, iyadoo labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan in ay mar kale abaabulaan dagaal halkaasi ka dhaca. Dhinaca kale, weli dagaalo culus waxay ka socdaan deegaano u dhexeeya Jalalaqsi iyo Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Militariga Soomaaliya ayaa inta badan isku fidiyey gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Qadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho.